بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحابتي دقالي قاعد يكعر يوتيوب شانل كيف سبيتش اي قفل بفيديو انا قاعد لما انت كل جديد لكن ولا ليه قالي ان جعله وحنا نكسر وين عايز مراي هذا اليوتيوب شانل دار في سبيتش انت بقى ولا شيء ده مو لا كي سوماليت هديت هاي مركي كوجو الرئيسي هذا اركي فيديو سكين مقالدة اني ولي برام شدينا وحنا كعصنا هنا ان هذا ان شاء الله ودي له ان مو هذا شانل كيف فيديو سك اغنور كرين وان سلانت ان الله فين دي سلانت وحوي انا تمك ناس سبسكرايب ولي دو سيدو كان اد بالك فرتو سنه لو ساعات فيديو سك دمبه aan soo dhigto insha Allah dii laadmo sida islaamada walaalay waxaan ka codsanayaa in aad video si share gareysaan la gareysaan comment ina insha Allah wadii laadmo in horeebtan haddii inoo isa wax talaa mud salaam ama xitaa su'aal aad noqotaan insha Allah wadii laadmo xusuuday doonaan ka jawaab su'aalihii nabi ibnillaahi alkariim okay asxaabi caa waxaan idinahay video wax yar ka duwan videos ka hor aan ka hadli jirnay insha Allah wadii laadmo waxaan rabaa inaan caawiyo in soo bandhigo specific company ama company gooni ay rabaa wax shaqooyin iyo wax baan ka hadli jirnay Soomaa marka company gooni ayaan rabaa inaan insha Allah wadii laadmo aan in soo bandhigo oo aad shaqo ka heli karaysaan haddii aad leedahay dadka Mareykanka ku nool oo macnaheedu waxa la shaqo raadiska ama wadamada iyo wadamada la xiriira wadanka Mareykanka sida macnaheedu waxa la Canada oo kale iyo wadamada noocaas ah haddii aad ku nooshahay wadanka Mareykanka inaad ka shaqeysato aad rabto okay ama aad tahay qof wadanka banaanka si jooga runtii si ay calaashan ku caawinayso moogi waay wadankan kambanigan anigu ma aqaano marka laga hadlayo recruitmentiga iyo macnaheedu waxa la shaqaaleysiintooda marka laga hadlayo aniga systemkooda kuma dhex jiro oo calaashan qof wuxuu haayaro oo ayaga calaashan u hadlayo mi aniga inaan meesha ka afeefto waa ayaga uma hadlayo calaashan laakiin waxaan rabaa inaan idin soo bandhigo si aan barnaamijyada kale oo dhan inkuu soo bandhigi jiray waxyaabahooda public ah ama macnaheedu waxa la hadlayo informationka ay public soo dhigeen waxaan rabaa inaan soo process code application code shaqo iyo wuxuu inaan si insha Allah dilaan okay marka wixii ayagu ay public ka dhigeen baan ka hadlayaa moogi wax khusuusiyad oo ayaga gudaha ugu jira kam hadlay okay and company gan meel tacal ilaada Tyson food sale ilaada ama company ga cuntada Tyson okay Tyson waxa waaye ama company gan Tyson ilaada waxa waaye waa company ga ugu weyn marka laga hadlo hilib iyo wax la soo saaro ugu yaraan wixii leeyihiin qaybo kala duwan aan warshado aad u fara badan ay leeyeen company wax soo saara hilibka soo saara dadka ay meel u baahan yihiin waxa waa dadka wax soo saarka ay macnaheedu waxa la wax jara wax qala waxna caas sameeyo aan runtii way leeyihiin shaqaale kala duwan sida HR ko kale feen waa company waxa waa waxay u diraan hilibkooda waa xalaal horta waxay u diraan oo dad muslimiina ayaa certify si certification si oo calaashan taxqiijiyay hilibka waxay u diraan Jordan waxay u diraan Saudiiga waxay u diraan wadamo badan oo kala duwan oo Carabta ah ay u diraan marka waa dad waxay la xiriiraan dad badan oo muslimiin ay xiriir leeyeen okay maxaad adigu shakhsiyan marka wadamadaas hilibka u diraan iyo hilibkooda xalaalnimadooda iyo shaqada xalaalnimadooda marka laga soo tago maxaad adigu faa'iido aad ku qabi kartaa ayaa meesha taal faa'iido koowaad ee aad adigu qabto waxa waaye waxa waa reedka ugu sarreeya ayay dadku shaqaaleysiyaan tusaale oo kale qofku markuu shaqada bilaabo oo saasa shaqada usoo gasho waxaa lagu bilaabayaa 21 ayaa lagu bilaabayaa $20 ayaa saacadii lagu siinayaa si ka duwan kamaryaasha kale kamaryaasha kale oo dhan reedkooda uu ka duwan uu ka sarreeya labo waxa waaye xiriir waxay leeyihiin ama ay aad iyo aad u tixgeliyaan diimaha waxaa u shaqeeya dad aad u fara badan oo muslimiina ay ugu badan yihiin oromo iyo soomaali dadka muslimiinta ah u shaqeeya anigi macnaha maxaa leeyahay qaybta warshad aan aqaano soomaali iyo macnaheedu waxa la oromo aad u fara badan ayaa u shaqeysa oo laga yaabo inay kumanaan kun ay gaaraan kambaniga waa intaas oo kun oo qof ayaa u shaqeysa adigu ha ka fikirin calaashan dadka qaar waxa laga yaabaa inay ka fikiraan hilib la yar ama meel yar oo hilibka lagu qalo ay ha laga yaabaa inaad ka fikirto laakiin kambaniga aan ugu yaraan 5 kun oo qof u shaqeyso hal macnaheedu waxa la warshad ayaan ka hadlayaa okay marka waxay ugu bedelan yihiin dhanka macnaheedu waxa la diimaha kambaniyaasha kale aad iyo aad marka laga hadlayo dadka muslimiinta waxay ugu cararaan salaad oo kale way ugu cararaan diintoodii iyo shaqsiyadoodii iyo dhaqankoodii la tixgelin ugu cararaan laakiinse kuwani waxay uga duwan yihiin diintiina waa tixgelinayaan tusaale oo kale leenka adigoo saaran oo hilibkii jaraayo shaqeynaya ayaa waxaa lagu siinayaa waqti aad kusoo tukato aad kusoo laabato meesha kambaniyaasha kale oo hilibka kambaniyaal kale oo hilib way jiraan laakiin kuwaasi meesha ay macnaha maxa lahay rabaan inaad kaarki marsato inaad baxday intaas yar xitaa inay ku baygarayaan aysan ogoleen waxaa kala duwan xitaa waqtiga bareegyada ay ku siinayaan oo aad wax kusoo cunayso oo macnaha maxa lahay waqti xaajaada kusoo gudanayso
oo macnaha maxaa la saddex bariigo kala ay bixiyaan meesha kambaniyaasha kale laga yaaba inay laba bariigo kala ay bixiyaan. Okay, marka the main thing laakiin anagu calashaan aan igu soo jiidatay ama aan dadka ugu sheegi lahaa waxa weeyaan xagga diinta, salaadeed soo tukanayso runtii macnaha work waxa la yidhaahdo dhanka working conditionska ama macnaha mala work conditionska oo ka duwan dhanka macnaha maxaa lahay kambaniyaasha kale. Tusaale oo kale, qofku waxaa laga yaabaa in saddex mar afar mar lagu weydiiyo caafimaadkaaga iyo macnaha maxaa lahay dadka kula shaqeeya siday yihiin iyo waxyaabaha noocaasa. Hataa marka kambaniga noocaasaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan shaashada idinka tuso insha allah hadii ilaami sida shaqooyinkooda iyo loo raadsado. That's no matter. Waxaa jira fiisooyin shaqo ayaa waddanka Maraykanka jira, soo maa oo dadku kambaniyaasha ay ku keenaan. Waxaan garanayaa hadda kale online-ka markaan baaray oo kale, tusaale waxaan arkay kambani doofaar oo kambani doofaara ugu badan kuwa uu ku keena macnaha maxaa lahay fiisayaasha waddanka ee ku keena fiisayaasha shaqo markaan baaritaanka sameeyey. Ayaguna waxaa laga yaaba inay consider gareeyaan haddii dad badan ay kasoo apply gareystaan banaanka. Anugu hadda kan warhaayo waxaa laga yaaba inaan su-aalo weydiin karo ama aan raadi karo, laakiin hadda waqtu xaadirkan la joogo information badan kama hayo. Laakiin waxaan familiar ku ahay oo aan aqaanaa processkooda, sida shaqadooda loo apply gareysto, sida kambanigooda websitekooda, working conditionskooda, waxaasoo dhan ayaan ogahay iyo dadka sida ula tacaamulaan. Runtii aad iyo aad ayay uga fiican tahay marka kambaniyaasha kale loo fiiriyo. Ma fahmaysaa? Rateku wuu sareeyaa, $21 ayaad ku bilaabaysaa ilaa waxaa laga rabaa laga yaabaa inaad tagto $30 iyo $28 iyo meelahaas laga hadlaya. Marka waa halkii saac hal maalin kama hadlaya, waa halkii saac waxaan ka hadlaya. Marka anigu marka ayaga processkoodan aqaanaa, policieskoodana waxbaan ka ogahay, laakiinse ayaga macnaha maxaa lahay uma hadlayo, anu qof ula hadlayo miyo maamulkoodii ka tirsan oo ayaga u hadlo afiyeen wax mii. waxaan idiin soo gudbinayaana waa wixi ay public ka dhigeen oo macnaha maxaa lahay qof walba uu arki karo. Fahmaysaa? Marka insha allah hadii ilaahdmo aan isla soconno asxaabi. Okay, marka waxaan rabaa inaan tuso applicationkoodan rabaa inaan tuso processkooda, sida shaqada loo apply gareysto, macnaha maxaa lahayay iyo processka la maro insha allah hadii ilaahdmo dhammaantiin kusoo wada xaaqa in macnaha maxaa lahay aad wax taraa garayso oo aad macnaha isku daydahay dhib ma laha oo macnaha maxaa lahay kuma dhaawacayso dhibaato ma leh. Waxaad isku dayin unbaa calshaan dhiba, soo ma waxa haddaad isku dayin oo macnaha maxaa lahay aad banaanka ka taagnaato ma ogid waxa ay yihiin. Marka bal horta soo wada apply gareeya dhammaan inta qof kasta oo aragta dadka Maraykanka joogana insha allah hadii ilaahdmo hadii aad u baahataan caawimaad oo aad la soo hadli doontaan insha allah hadii ilaahdmo aniga ayaan idinka caawinayo oo applicationska idin sameynayo informationka aad la soo socodsiinaysaa shaqadan ku apply gareynayaa magaalada ay ku yaalaan oo aan ka hadlayo hadda warshada ugu weyn aan ka hadlayo waa magaalo iska jiiba oo macnaha maxaa lahay dad badan oo soomaaliyeed ay ku nool yihiin oo aada iyo aada nolosheeda runtii kuusoo jiidi doonta. Ma fahmaysaa? Marka insha allahu hadii ilaahdmo aan soo socono asxaabay websaytka ayaan idinka tusayaa, isla socod wanaagsan. Okay, asxaabta qaaliga, sida ogsoontiin anagu mar walba waxaan ku bilaawnaa googleka, ayaan ku bilaawnaa googleka markaad wax ka bilaawdo calashan qofku u sahlanaana ayaad wax sheegayso. Marka waxaan ku bilaawnaa insha allah hadii ilaahdmo magaca kambaniga ayaan ku bilaawnaa. Waxaa la yidhahdaa Tyson Foods, kadibna .com/kariyo websaytekaas ayaad gelinaysaa horta marka hore, kadibna linkiga ugu horeeya ayaad ku dhufsanaysaa. Okay, marka kambaniga waa kana, waxyaaba badan ayuu isugu jiraa. Marka adigu macnaha maxaa lahay meel kaleba ma aadaysidba. Tusaale kale, technology aad jiro, darawalle baahan yihiin, internship xitaa way leeyihiin oo dad badan waxaa jiro aqoontii ay barteen ku practice karaya. Truck drivers ayuu baahan yihiin haddii aad doonayso technology-ga waa kataa. Laakiin meeshaan u socono waa productionka ayaan aadaynaa insha allah hadii ilaahdmo. Kadib halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Kadib markaad ku dhufato, work day iyo waxbu kuu soo saarayaa. Aan hore ugu socono insha allahu hadii ilaahdmo. Kadib work daygan markaa imaato, accept cookies-kaas iska dheh. Kadib waxaad raadinaysaa meeshii aad rabtay. Halkaa markaad timaado, kadib waxaad imaanid meesha search meesha ay ku qoran tahay. Marka anu meeshaan ka hadlayo waxaa la yihahdaa Dakora Syria ayaa la yihahdaa. Warshadda aan ka hadlayo, qaybta aan ka hadlayo waxaa la yihahdaa Dakora Syria la yihahdaa. Ma fahmaysaa? Okay, Dakora Syria markaad imaato, marka meeshaan options aa lagu siinayaa. Tusaale oo kale, meeshaan waxaa ka furan harvest
harvest waxa la qaybta macnaheedu waxa la wax qasha hilibka markii laba u qaybsan ma nashaan markii saca markii la dilo qaybta dilinka iyo la soo qalinta caadiga ah markii la qalo oo haragi laga bixiyo waxa soo dhan ayuu isugu jiraa marka meesha lagu qalo harag looga soo bixiyo waa waxas waxay qayb ka mid hilibkan lagu soo jaro marka ma qaybtaas ayaad rabtaa oo full time ma qaybtaas oo isla qaybtaas aan sheegay oo part time ma rabtaa ma qaybta lagu process gareeyo lagu jarjaro ayaa rabtaa laba qayb oo waaweyn ayuu leeyahay oo qaybtiiba laga yaabo in kumanaan kun ay ka shaqeeyaan marka qaybtan ma rabtaa oo macnaha maxa oo processing-ka ah mase qaybtan ayaad qaybta lagu jarjaro hilibka oo part time ma rabtaa mase qaybta hilibka lagu jarjaro oo full time ayaa rabtaa kuwan waxa waaye waxa la yihahdo FSQA waxa weeyaan food safety quality assurance haddii aad macnaha maxa la wax haysato ood high school oo kale haysato waad meeshan waa kasoo geli karaysaa fahmaysaa waana part time waana ogaataa ile part time meesha ku qoran meeshan waxa waaye degrader operatorkan waxa waaye waa shaqo kale oo macnaha maxa la xiriirta umaleynayaa mashin ayaa la operate karaynayaa fahmaysaa tan ayay lamid tahay waa qaybta fayadhowrka hilibka calashaan fiirisa calashaan qualitygiisa iyo waxaas oo dhan fiirisa okay marka tusaale oo kale ama qaybtan qof full time hadda aad rabto ama qaybtan waa qaybta xooga noo saaran maxaan sidaa ku yiri waxaan u yiri waxa waaye qaybtan hilibka ay process garaysaa markii lasoo qalo oo macnaha maxaa lahay oo diyaar yahay isaga oo diyaar ah ayay sii qashaa qaybtana waa qaybta kuleelka oo macnaha maxaa lahay kuleel waxaan ujeedaa calashaan meel oo hilib lagu freeze garaya maaha processka kambari inaan hoos usii gala ma rabo fahmaysaa laakiin harvest iyo processing waxaad u fahantaa kan waa meesha lagu soo qalo oo lagu soo dilo saca oo macnaha maxaa lahay lagu soo bireeyo oo hilibka oo looga saaro macnaha maxaa lahay haragi iyo wixiisa dhan looga saaro wixii laga reebi lahaa laga reebo caloosha iyo wixii dhan looga reebo qaybtan waa qaybta lagu sii process garayo kambaniga business detailskiisa inaan hore usii galo ma rabo okay waa ayagu business secrets ay leeyihiin okay marka tan oo kale ayaan kusii dhufan karnaa marka tan ugu horeysa oo meesha lagu soo dila ah oo macnaha maxaa lahay ayaan ku dhufanaynaa ama haddii aadan rabin calashaan dhiigga iyo waxaas iyo meesha lagu sii dila haddii aadan rabinin meel kale ayaad ku dhufsan karaysaa oo ah processing-ka oo markii uu diyaar yahay isagoon dhiig lahayn oo lasoo qallajiyey oo diyaar ah ayuu calashaan oo waayo meeshan waa waxbaad ka jaraysaa un sici ayaad qaybqayb u jaraysaa oo aduu qayb yar ayaad kaleeda ayaad ku jaraysaa marka kusii dhufsato maxaa meeshan lagu leeyahay marka tusaale kale meeshan waxaa lagu leeyahay full time maa rabtaa full time waaya lagu yihi shaqadan kadib apply waa apply garaynaysaa marka kadib arofil resmi oo kale haddii aad haysato arofil ayaad ka dhigan karaysaa ama manually informationkaaga ayaad gelinaysaa okay my last application haddaad tirahdo hadda kahor qof apply gareeyay ayay ka dhigantahay arofil waxa waaye waxaa loo jeedaa in resmigaagii waxaa diyaar ku yihiin ayaad meesha gelinaysaa kanna waa inaad manuwali adiga ayaa hadda gelgelinaysa informationkaagii kanna waxa waaye applicationka ugu dambeeyay isticmaal oo inaad hore u apply garaysay ayay ka dhigayaan okay marka waxaan leenahay apply manuwali manuwali markaad tiraahdo oo aad ku dhufsato wuxuu kuusoo saarayaa applicationkan ayuu kuusoo saarayaa kadib email inaad samaysato waa inaad username ka samaysato waa horta marka hore informationkan ma haysid waa inaad samaysataa tusaale kale create account ya leeda waana workday aad ka create garaysataa tusaale kale okay kanoo kale ayaad ku dhufsanaysaa kadib waxaad leedahay aad gmailcom ayaad leedahay kadibna waa ka aniga gmailkayga waa hadda waxaad gmail aan anigu leeyahay waayo gmailadeeda mid kamid a kadibna passwordkaaga ayaad gelinaysaa so create laguma dhihin kadibna verify okay I agree kadibna create account you know what I mean markaad account create garayso oo macnaha maxaa laa diyaariso informationka ayaad toos usii gelaysaa marka calashaan meeshuu kuu celin lahaa iyo sign in oo ku dhihi lahaa kuma dhihin laakiin informationka toos kusoo celin lahaa sideed nagu maqashay tusaaloo kale
علشان سيدات كو اوغاتي كمبانيغان انو جيرو او شقالو باهن يهي recruitment agency ماد كو اوغاتي refugee resettlement ماد كو اوغاتي دادك ودن كا كيانا حتى معنا محالا refugee كمركا دادك اللي كيانو ماشي resettlement تيغو والغا شيغا ومعنا محالا وحال يرادا كمبانيغان عاسو داد شقوين باهنتين ايا جيرو social work ما network ما نو اوغاتي سيدات كو اوغاتي ماشي وحاد دي كرتا دي ادوني سو employee referral ايا دي كرتا كدبنا سالو كلا employee referral كأو هذا أنا كده سوا يعني ملناي إيه كي employee referral كده فا كده employee referral يكون داري كي referred by Tyson team member أوكي كده من ماشس email address كده يتقل لي سالو كلا كان هاد يتقل لي أوكي وكيجي أوكي كده من ماشس هقول have you worked كمبنياش أسوي لكم مش قصي United States of America and كمبنياش عن country okay وضن كمان ما دونا إن شاء الله دي لازم وليك كمبنياش عن مش قصي أو تيسن affiliation لله محرر لله كمبني تيسن أي معنى محل هاي يسكدوين and كانوا كله I'm Hillshire I'm APF كمبنياش عن مش قصي ناس كده واي وحن أمسنا نور ده نور دي تونتين كدب وضن كي تجكتا سالو كله حدي وحيابها معناه محل هاي إن أنا جا شك يجلي أو علشان يجلي جا علشان إن معقولة تحت إن بنان كلا قصو قبل هاي كريه شغلة أيا إن ودم دي ولا إن أنتو كسوجين أو أنت ودم هذا صدقن أتشيغ كريه سميت كم ده سالو كله سومالي على إن هاي سومالي وكسا سمارت سومالي ماشي كجرتها مركز سومالي وكله سكر دفو give a name كأي واحد تراه وكله محمود انت كان واحد ترى ده احمد انت انا لين ادريس كيف ماشي تكون وش واحد كان دي كرتا مغديشو هروا اسكلي دار انت محويان مغديشو انت البوست الكود بوست الكود كان انه مليين لكن وحن بانجلي دونا postal code the whole address aanan ban lahayn marka mail or disable kareenis in ka sameeyaanay ahayd cell phone kaaga haddii Soomaaliya kale waa lagu soo sheegay karo haatiro kale furan lixa 161555555 qof number kiis waay waa qasab qof number kiis waay marka saas ka extension kaan oo kale mid yidhaah kadib haatirada saved sale ayaan in ku siinayaa marka safety tra process ka ayaad ku sii socotaa ma fahmisa school or university male aad ka soo baxday level waxa aad tiraa ka soo qaad ablaal primary and secondary school عشان ما صح عشان ساقو صح هاي عشان سكول كم هي سواي كدي من هاي سكول جي دي هاي سكول اوكي كدي ما عشان فيلد كم هواي ستادي محبرة تيك او صخ اجريكلتشر ام افريكان ستاديز وحونس كده هادو حا ان ودنا هاي وات سالون سوما اوكي مركا ما عشان محوري اوكي وانا ما عشان بحسا ورك شوب اكسبيرينس وات سالو كلو حاتر هذا شوب كيبر كان بني درس وناك ما ليجري مثل درس الرون ما ليجري وينك سوى ما لدار المعاسي ديك كان فاهمسا location مغديشو currently work okay okay since قرمي كل شقب العضي كودي 2001 اسكوالي and the role of job description and shopkeeper amarit ke dib waxa leedahay save and continue wad wadiisan musaasad wadiisan famisa okay I currently work da kadibna mesh sayu علشان iga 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 cilnaaya high school ki wan sheegay wax ka samarkta
marka haddii aad haysato rasmigan inta ayaad kusoo gelinaysaa insha allah. Hadii laadmo kadib hore ayaad u soconaysaa, su-aalahan ayaad ka jawaabaysaa. Waanaad iska ilaalisaa su-aalahan, are you legally authorized to work in the United States? No haddaad tiraahdo bal aan arino. No haddaad tiraahdo haddii aad waddanka maraykanka haddana ka shaqeyn kartaa. No hadday tahayna no ayaad leedahay. 18 sano ma ka weyn tahay? Yes waa inaad tiraahdaa ilaa 18 sano ka yara qof ka weyn. Haddaad ka weyn, haddaad ka yar tahay meesha maba laga ogolaba. Haddaad ka weyn tahayna yes ayaad leedahay. And are you aware of employment? Are you aware this employer will require? Okay, in macnaha maxaa laya aad samayn doonto xalashaan. Are you aware this employer will request the United States America Social Security number to be considered for the position? Okay, in macnaha maxaa laya number lagaa rabo mugtayo social security lagaa rabo. Yes aad leedahay. Haddii kalena hadda baan kuu sheegaa yes haddii kataa adig wixii yeesana yes aad leedahay, wixii noocana no ayaad leedahay. Mafahmeysaa? Markaad dhameyso waad iska akrinaysaa, waad iska ilaalinaysaa. Mafahmeysaa? Waad iska ilaalinaysaa, waad iska akrinaysaa, waxaanuna waa akrinaysaa. Waqtiga hadda nagu sii dhamaanaa insha allah. Hadii laadmo haddii qaarkiin ablay gareeyo oo macnaha maxaa laa wixii u baahdaan waan ka caawinaa insha allah hadii laadmo. Okay. Okay, tusaale un baan idin siinaya. Mafahmeysaa? Waxaa tusaale un mana samid karaynaynaba, waayo waa irresponsible mogt wixii dadkii inaad calashaan wariiriso. Experiencega oo kale waa inaad meeshaan ku sheegtaa. Inga meeshaasna wixii lagu qori lahaad ku qoreysaa. Mafahmeysaa? Okay, doorataa waxaan ol inaan ka tegay, laakiin waxaa lagaa rabaa waxaas oo inaad buuxiso. Su-aalahaas oo inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Su-aalo yes or no aad ayna muhiim u yihiin inaad calashaan ogtahay. Marka qof u abla garanaysa saan maaha, laakiin hadda adinka tusaale un baan idin tusaayaa. Fahmeysaa? Waad iska ilaalinaysaa uno, waxaad iska ilaalinaysaa in calashaan wixii aadan wax qaldan aadan meeshii gelin. Noramin? Okay, dunuu soo celiya haddii kalaan aragna hadda hore u socday. Kadib macnaha maxaa laha personal statementigaagi iyo waxaan waayo waxaane. Okay, ma leedahay maraykanka ciidamada maraykanka ka tirsanaad? Maya, ama haddii kale in la ii sheego ma rabaa dhihi kartaa adaa rabtid. Mail, waxaa tahay ayaa sheegaysaa genderkaaga. Okay, si maxaa tahay adigu black ma calashaan wixiiya tahay maxaa tahay waa meesha safe and continuous waa majidid ilaa ay samid imaato ma ka joojinayno. Mafahmeysaa? Markay samid imaato hadda meeshaan oo kale magacaaga ku qoraa lagu yiri, meeshaan magacaaga ku qor, ku qortaa Abuukar Cilmi tusaale oo kale. Kadib meeshaan waxaa ku qoreysaa employee ID, magacaaga numberkaaga ayaad ku qoreysaa. ID-gu wax kale maaha, waxaaba meeshaan eto verification self identification expires employee ID if applicable. Haddaad ID hore lahayd, waayaan malaynaya haddaad hore uga shaqaynaysay, taariikhda maanta oo ah tusaale oo kale 2022 saasoo kale ayaad gelinaysaa. Mafahmeysaa? Kadib sax maaha, waayo waa 2, waayo taariikhda 2. Kadib meeshaan waxaad leedahay wax disability ma leedahay, calashaan disability in wax lagugu diidaayo maaha, laakiin waa la xaqiijinayaa calashaan. Okay, safe and continue. Kadib meeshaan waxaa imaatay assessmentigaana qaadanaysaa. Tag assessmentiga ku qoran meeshaan, tag assessmentigaas markaa qaadato oo kale tusaale aad ku dhufato. Next assessmentigaasaad qaadanaysaa oo macnaha maxaa laha yes yes wax kale maa waa akrinaysaa, wixii adiga ay markaas kula tahay unbaad kaga jawaabaysaa. Mafahmeysaa?
وحي انا قصدي كلات هاي او معناها محل لا يفكر كاع المغادرة السؤال عن سينا بروسيس كان يدين دحرا انا سوما كتب and you are indicated that you are a member of your family have received a snap card okay ان علشان قفك ومعناها محل لا حلو ان وحل يرادو ان ان دولته وكلا عاومات كيشيد هذا عطيسي مركان ياس ياس وأنا لهين سانو كلي كحنتها مكت أنا وكل هذا وحنا صوت دورتي إن فمل كي وعلشان وحقاته أوكي وحد ترى هذا كلا ستيد كنا أنا أنا براسي ده istiidan aliga ayaa ku sii dhufaadana mar ku sii dhufaato hadana meeshaan oo ku sii sarsaraya sumarit hol dheera kilisan famisa hadii aad ma kor iskilaalin okay marka meeshaan waxa tiri guam time during employment you received an employment have you ever an employee since okay so adiga waxaan ku hadin soo waxa waa information kuun calaashan aad raac kareysaan وين حلقة علشان شغلة عن تنغطي فروس عبلا دي وكسينا يا كدمنا كدمنا شاكدي ويا داراتي او ماشان ونسيكي اوكي are you responsible enrolled member that you It is born and grew a member of Native American tribe. Okay. Waxaan dooranay hadana waxaan sii galnay wax kale ayaan sii galnay hadana waa inaan Native American aanahay oo macnaheedu maxaa lahay ama xadkayga ayta. Marka qaladkaasan sameeyney kadib xaska kadibna submit the form markuu ku yiraado masan waa wiyana submitinay ma submit kareenayno. waayo macnaha maxaa la markaad submit kareyso shaqada ayad apply kareysa ayay ka dhiganta marka ma submit kareenin fahmiisin ma submit kareenin laakiin waxa aad meesha aad dooranaysaa iska ilaalinaysa fahmiisa wixii aad u aad ma markaas tahay anigu waxaan ahay adigu ma tihid adigu waxa tahay anigu ma yihi qofkan wuxuu yahay qof kale ma aha marka insha Allah hadii la ma iska fiirinaysa fahmiisa kadib kamarin marka information ka aad siiday soomaa waxa laga yaabaa in email ku soo diraana ku dhahan shaqaale aan u baahanahay laakiin sidee waxu rabtaa hadaad banaanka kale ka soo apply gareysay kadib siyaas ayaad macnaha maxaa la ula tacaamuli doontaa insha Allah hadii la aadmo saxaab marka kambaniga waxaan idin tusay waa kambani benefits badan oo runtii macnaha maxaa la dadka soomaaliyeed aad ugu wanaagsan leh hadii aad tan soo apply gareey hadii aad wax try gareyso waxba kaama biin fahmiisa marka hadda meeshaas timaado oo aniga maxamed axmed meeshaas ku qoran tahay haddaan submit iraado application ku adirsada ayay ka dhigan tahay oo calaashan waan diray oo kambaniga ayaa arkaayo markii inaan diro mar wadan gudihiisa joogto insha allah diraan mana ka caawi doonaa applicationka markii faa'iidada igu jirtana markaasaan ku sheegi doonaa insha allah diraan mukhayba ayaan ku dhaafay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh